مرتضى شرف تنه لما تود ومدر بكو سلامة يا هيركي سماموس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدر مروين يا مدر عيال سلام كدب ما انت وحي نو شرف اه و انو نصيب وناغا ان اينو غوبجو غنا هاي دافوركا سوقا دقالها هورنتا دقالها اي بربر و طلابه هورمرينيد و لا خريدا كوي كا هورنيي سيدا عصريين تدكدا بربرا غرونكا دياردها اي جيدكا بربرا وجالو ee loo yaqaan berbera corridor kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar waxa dhamaantood hirgeliyay dawladda imaraadka carabta iyo shirkadda oo ay hormuud u tahay shirkadda DP World aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dawladda imaraadka carabta يا شعبي غودة وحي منومو جيين ولالنمو يا وحتر حدينو نهي سومالي لان أبال وين أيين أحينا دولة دا إماراتك وارنو أبال قدودونا إن شاء الله لسمياشا إيا كابياشا دقاله عصريين تدكدو وحا كل فاقا أقور مامو يا مدفر سمو أو هير عالمي أه أو أي نحر دونان damaan dhalinyarada Soomaaliland mustaqbalka dhow iyadoo hadaba ay muuqdaan ifafaaraha qorad iyo maamul ee ka socda hawlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha mashruucyada laga hirgeliyay berbera waxay ka dhigayaan dekedda berbera mid awood u leh inay noqoto dekedda tartanta dekedaha caalamiga ah deked waadeegta gobolkan aanu deganahay iyo dhamaan dalalka aan dakad lahayn ee qaarada Afrika waa talaabo taariikhi ah oo ay dawladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaan NDP 1 ko NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabay dooro fulintiis dafurku soo qaray wuxuu abuurayaa fursad ganacsi shaqo abuur kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsiga caalamka oo dhan maalgelinta mashruucyadan kaabayaasha dhaqaale aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaarsiinayaan dekedda berbera inay noqoto dekad caalami ah oo adduunka oo dhan lale baa mushtari iyo isku xidnaan shaqo waxa soo dhaweynaya cid kasta oo maal gashatay dekedda berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee berbera iyo dalka Soomaaliland guud ahaan waxa xaqiiqo ah in reer Soomaaliland ay dhaqan soo jireen oo boqolaal sanoad ka hor jiray ilaa hadda socda oo ganacsi ay leeyihiin oo adduunka la xiriir jireen boqolaal sano ka hor haday bariga tahay iyo haday galbeedka tahay dadu ina reer Soomaaliland ku raqari waxay boqolaal sano ka hor ugu baxay baacmishtarkooda caalamka oo dhan ay ku wareegayeen gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda magaca la yiraahdo Kabare Idori oo macnaheedu Ingiriisi ku noqonayo barter of trade kan asadihi wax bedelanayo waa intii aan lacagta adduunka la sameeyin ayuu magacaasi baxay oo dadka Soomaaliland gaar ahaan berbera iyo seyra iyo xiis iyo maylka baacmishtareya ay adduunka oo dhan waxa Soomaaliga ku hadlaa la baacmishtareeyay jireen oo kula baxeen weedhaas dawladdu waxay geed dheer iyo geed gaaban buu u fuushaa sidii ay u xoojin lahayd jawiga fiican ee ganacsiga eka hana qaaday dhamaan Soomaaliland sidii uu soo xogaysan lahaa tar waxa caalamka uu muujinaysaa kaabayaasha casriga ah iyo adeega hufan ee dekedda berbera
يدد كرفي سومالي لان وله فرفران إيو حرفات أقوريد قناعسي إن أي تهي ميل قف ولمن لبع مشترين كرو هانتين سكوا أهميني كرو كنفا إيديسا كرو وحنا اللو ذاك كرا سومالي لان وقدم بين وحنو مهضاق إياه شعبك سومالي لان دمانتي أو سورة قليي إنو دلكينو هرمركا قادو وأود شعبك يربطانكا إنو دلكينو هرم أمرنو دمانتين وأنا نسيح وشيننا وحن سيقارو مهضاق إياه نبدا هرمركا يقولوا لها سوحي كتب ليقا قيسيا شقرنكا إما رول بنفتو دو أهرايا سيأينو قادو هرمركا أو إنا قمضان مهضناق يحسوس قارا هذا يدو ما سنتين.